السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واذن سلامي اصحابتي دمانتين كسو دباده ملك خالي شانل انتي وحسبن حيد لي ويلكم اصحابتي كل حيد لي هاي هدي مال تهيدي وناكسنا تدي مال ايدي تهاي هوي هدي ايدي تهاي نبي وناكسنا ايدي لي هاي ما انت وحان روا لح شيء انا ايدي لا شاكره لح شيء انا ايدي لا شاكره ان دونا ما فهمت لح ذا شيء هدي اكو دقمتك فرحد الدنيا فرحد الدنيا كو دنغ عنتا دي كو جرتا ما فهمتين ان بريحانه تو اوقت هاي ان والوغي هاي فرحدة ايدي سي سك سكل دون او لو رادينا لكن انا وحا كو هاي لح شيء لح شيء حتى اسميسك وحيلي سافر حدا اوكي ادوك حدا اللي جوه قفل بوحو قفل بوحو انه فرحسنا قف قف هو فرحدة بدن انه ادوك او نقضوا een dad qaar waxay ku raadiyaan farxad lacag dadna waxay ku raadiyaan jacayl dadna si kale u raadiyaan laakiin sif lacagtu farxad ma keento ee qofka asaga ayaa iska dhig kara qof farxad badan qofka asaga iska dhig asaga keensan kara qof inuu farxadiisa ay markaas ay jirto fahantay marmarna xaaladda marka ay ka khasantaan xooga banaanka loo baxa exercise la iska sameeyaa hebada la qaata soo waxaas oo dhan markaas ku soo dardardarno aniga maanta lix shay ayaa idin wada hadii aad doonisid farxadda inay farxadaada ay joogto videoga adigaan kugu talagalay daawo ko farxadda waxaa laga helaa dhikri allah subxaana wa taala allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay qur'aankiisana ku dhahay hadii in badan aad dhikrisid oo maxalay ka kala aad hadda alxamdulillah subhan aad hadal ilaahay uu ka qaada wixii culayska iyo wixii dhan uu ka qaada ma fahantay la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in adhabi la shadid radas ayda sayan allah subhanahu wa ta'ala soo dij sabaan hadii allah subhanahu wa ta'ala kuma had cilisid mar walba ilaahayna wuxuu ka qaada caajiska iyo waxa doonaysid wax ka badan ayaa lagu siinaa ma fahantay number 1 waa dhikr allah subhanahu wa ta'ala inaad mar walba ku dhikrisid inaad dhahdid alxamdulillah rabbil alamin een maanta waxaan haystaa ki kale waa maalin farxad badan waa maalin ii farxad badan allah subhanahu wa ta'ala inaad ku dhikrisid haatii hata ay noqoto xitaa shan daqiiqo ama laba daqiiqo kale meel fadhiiso subhanallah alxamdulillah laa ilaaha illa allah akbar intaas kale dheh wallahi maalinkaas dhan waxay noqonaysaa maalin wanaagsan oo farxad ku badan oo hata waxay ku noqonaysaa wixii xumaa oo dhan kuusoo degdeg laa ku dii ilaahay baa kaa celinaa ma fahanteen number two waxaa weeyaan qur'aanka qur'aanka hadda hal aayad hadda ka akhrisid amsana hal bij ka akhrisid intay ku qaadato samee ama hal aayad xitaa enough weeyaan hal aayad xitaa akhri fahanteen een sa'adatun ayaa ku heleysa maxalki kale qur'aanka waa ogtihiin qur'aanka sida waa ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey ilaahayna qur'aankaneytuna maanta yowmil qiyaamana uu noo shafeeca qaadaa ma fahanteen qur'aankana akhri aan akhrisanno maalinka hata hadii hal aayad xitaa aan akhrisanno insha allah ma fahanteen number three stop complaining meesha sa wax ka taabanayna ma fahanteen complain waxaa marka noloshaada wax ku soo kordhi isku day maalinkii inaad noloshaada wax ku soo kordhin kartid isku day fiiri buug iyo qalin soo qaada buug iyo qalin markaad soo qaadatid isweydii maxaa maanta noloshaada ku soo kordhin karaa waa maxay waxa aniga aan jeclaa inaan nolosheeda aan wax ka qabto waa maxay inaan ku soo kordhin nolosheeda waxyaalahaas markaa isweydiisid waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay kuu soo rido idea fara badan inay kuu soo rido ma fahanteen idea fara badan inay kuu soo rido isla markiiba waxay inaan ku dhaqaaqdaa jeclaani waxaa ku qaban walwal kuqaban maa waxaan inaan ku dhaqaaqa waxaan inaan ku dhaqaaqaa isleeda ma fahanteen kii kale isku day inaad wax qabin isku day inaad nafsada wax ka dhisi kartid wax ka bedeli kartid hadii kale hadii ay tahay kale noloshaada inay xoogaa ay sisi kale tahay isku day meesha aad ku daciibsanta inaad qurtid oo haddana maxalkii kale aad samaysid ma fahanteen number 5 midi shanaada marayna midi shanaad waxayaan trust yourself is aamin adiga okay an aad hadda maanta waa arkaysaan dadka intooda badan noloshooda ma aaminsana waayso loo aaminsana nolosha waxaa laga inay wax ee rabaan inay soo saaraan balse waxay ka cabsanaan dadkii ka cabsanaan allah heblaa heblaada saay dhahdo ama heblowadu saay dhaho adiga heblow noloshaada kuma dhisaay adiga ayaa noloshaada gacanta aa ku haysaa nolosha isku day inaad dhisi kartid isku day inaad is-aamin ba horta adi nafsadaada bal aamin bal meel intaa fadhisa weydiin nolosheedi ma aaminsanahay
maba in maxaa yacan nolosheedii masada xaqiiqda laga rabo aaminsanahay haddii adigaas aaminsanaan weysid haddii adigaas aaminsanaan weysid yaa ku aamini cid ku aaminaysa dhowma lahan wax kasta hadii dadka ku dhahay caadicaadi ku qaadana balse adigii sida dhabta markaas ku aamintid dadko dhan hadhow xitaa marka wax kasta ay ku dhahaan xitaa adi waxaas arkaysa inaad xoogaa maaragtay aad sidii ayka ay kuu malayna inaad sanaxeen mafahamte is aamin adiga number six waxaa waay mar walbaba inaad afeshas mise wax walbo ilaahay ku siiyey waa inaad ilaahay ku mahad celisaa wax walba hadii aad xanuunsan tahay xanuunkaasayto ilaahay baa ku siiyey alxamdulilah rabbilcaalamiin de because shaydaan ayaa xanuunsanin adiga waxaa ilaahay jirada kuu siiyey waxay tahay in ilaahay kugu dambi dhaafo alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walba naftan aad subixintaa soo kaciisid nafta lagu soo celinaa adiga maa isku soo celin ilaahay baa kugu soo celiyey inuu maalin kale ku siiyo ilaahay kugu soo celiyey marka isku day inaa ilaahay mar walbaba nolol kasta aa ku jirtid xaalad walba aa ku jirtid in allah subxaana watacaala aad ku mahad celin kartid isku day wax walba markaad ku mahad celisid wixii waa lagu ziyaadinaa lain shakartum la aziidannakum wax kasta marka aad samaysid waa lagu ziyaadini hadii xanuus hadii okay waxaa laga yaabaa inaad maanta shaqo lagaa soo fiijiyey alxamdulilah rabbilcaalamiin intaas kaliska dhe alxamdulilah rabbilcaalamin way adag tahay laakiin maanta waa xasuusan qo shaqo marka lagaa soo fiijiyo waad xasuusanaysaa sax laakiin waxaa la doonaa inaad dhaha alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaad dhahdid si hadhowta shaqo kasii fiican taas kasii khayr bad inaad heshid ma fahamtay inaad heshid iskuna day lixdaas shay aan idiin sheegay inaad samayn kartid isku day maantana alxamdulilah rabbilcaalamin maalin khayr qabto ilaahay na siiyey roob waa arkaysaan roob yiriis oo xagaaya aanu igu da-eysa alxamdulilah ilaahay baa mahada iska leh caafimaadkana ii siiyey ilaahay baa mahada iska leh alxamdulilah rabbilcaalamiin maalin walba ku soo marto ogsoonow waxay kuu soo martay in aad nafsadaada bedeshid may kuu soo maray inaad meel iska fadhiisa iska sheekaysid oo babababa saanaa la dhahay intaa la dhahay no waxay kuu soo martay waxay tahay noloshaad inaad wax ka bedeshid noloshaad inaad wax kusoo kordhisid walaalada inaad wax ugu soo kordhisid waxay ka faa'iidaystaan inaad ugu soo kordhisid ayaa lagu siino maalintaas soo ka faa'iidayso wax walbana inaad ka faa'iidaystaan aad ba muhiim u tahay marka waxaa fiican aan xasuusino lixdan shay fadlan hadii aad happiness-kaaga uu hoos yahay farxadaada hoos ay tahay fadlan isku day lixdan shay inaad samaysid haddii aad samaysid runtii waxaad noqonaysaa qofka farxaddiisa gacanta ay ku jirto farxad okay waxaa jirta waxay tahay qofa kumaan inuu ku farxad geliyo raba mafahamtay waa mid fiican aad u fiicanta balse farxadaada ha u ogolaan qof kale inuu ku siib because farxadaa gacanta ku jirta gacantaada ku jirtaa fadlan gacantaada farxadaada ku jirta mar walbo iska dhig qof happiness hata daad qosli karin xitaa hadadaa smile garin karin isku day inaad xoog iskaaga keento smilekaasito xitaa waxay kuu noqonaysaa maalinkaada dhan ay bedeleysaa maalinkaaga jebigaaga dhan ayay bedeleysa iyo meeshaad aad joogtid iyo dadka aada la sheekeysanaysa dadka kugu hareersan ayay wax ka bedeleysaa marka iskuday inaad fox ku samayn karta iskuday inaad qusli karta iskuday inaad maxalka kale ahata nolo caddayn karta iskuday mafahamtid intaasaan idiin rajaynayaa maantana waa maalin aada u qurux badan oo aada u weyn hakaasa abteeda kalena usii gaarsiiya asxaabta kale u baahan noloshooda inay kor u qaadaan farxadooda ay muujiyaan fadlan usii gudbi lixdan shay haddii aad samaysid waxaan idin leeyahay maalinkiina maalintiin oo dhan waxay noqonaysaa maalin isbedelanay noqonaysaa maalin xitaa ku faraxsanaan kartid adigo xitaa waxaa laga yaba inaad saaxiibada ay ku dhahaan waa wariya heblowhii maxaa waad ka faraxsan tahay adataa lagaa farxin maya aniga waxaan u dhashay farxadda waxaan iskaa qof iska faraxsan qof happy aan iska ahay ama gabara loo imaan karaa amsena qofkay haataba loo imaan karaa mafahamte waxaa la iska weydiin oo maanta waa faraxsan tahay alxamdulilah farxadda farxad ma waa iska faraxsanahay balse adigoo ogtahay waxaa ku faraxsan tahay sax waa ogtahay lixdan shay haddii si khaasa u samaysid maalin walba si khaas u samaysid waxaan ku leeyahay maalintaadoo dhan isbeddel baa ku arkaysaa maalinta isbeddel alxamdulilah
iguna soo qor commentiga commentina hoos igu soo qor fadlan inaad sameynaysid in kale si anigana hadhowti aydinku soo geli video sidan oo kale in aad u baahantiina haddii aan arkina u baahantiin aydinku soo geliyo fadlan hoos subscribe comment igu soo qor insha allah si aydinku soo badiyo hadhow videoda noocaas camal oo kale idinku soo badiyo maxaa idin leeyahay asxaabtayda haddii aad subscribe gareedin channelkaniito subscribe gare likena ii saar insha allah videogana kana faa'iideysta waan ogahay dad badan oo badan inay u baahan yihiin video noocan oo kale inay dhegaystaan oo farxadda iyo waxyaalada si stress club bixiyo sida wax loo soo saaro sida qof wanaagsan loo noqdo waxaas dhowa ogahay inaad loo baahan yahay bulshada u baahan tahay waan la socdaa balse idinka waxaa igu dadaashin waxay tahay videogana inaad si u dhegaystaan lixdan qodob ay idiin sheegana aad si fiican oo saxda inaagu dhaqantiin oona gaarsiisin walaalidiina kale oo u baahan waan ognahay dad badan inay u baahan yihiin dad badan oo maantana waxaa laga yaa qof murugaysan inuu videogan uu gaaraa laga yaa qof murugaysan hadhowta murugtay ka baxda uu iskud uu dhaha oo videogan intaa arkay had ayaan sameynaa had inaan sameeyo waay because adigana ajiray ku tahay anigana ajir bay ii tahay ma fahantay aan ajirka u shaqaysano aakharada aan u shaqaysano insha allah ina gaarsii walaalada kale oo u baahan oo stresska depressionka hayo u baahan inay dhegaystaan videoganito camal fadlan sii sheegare walaalada kale cusub oo imaan doonaan waxaa idin leeyahay welcome to Multiqaali channel igu soo dhawaada fadlan asxaabteyda dhammaan waa idin salaamayaa salaan kal iyo laab ka soo baxday waxaan idin leeyahay idinka codsanaa mar kale videoga sii sheegare si hadhowta u gaaro asxaabada kale oo xoogaa yar murugaysan oo murugta uga baxdo islamarkay u sameeyaan lixdan qodob ay u sameeyaan adigana ajir uga heshid anigana ajir uga helo lixdan qodob haddii aad samaysato run ahaantii waxay kaa dhigaysaa qof aan caadi ahayn qof happiest maanta iska faraxsan qof xitaa markii loo imaado uun iska nolol cadeynaa iska faraxsan maanta yani ilkihiisa muuqdo yaa oo maanta dhan kii kale markii hata loo sheekeen iska ilkihiisa iska muuqdo hadhowti wax ka fiican ma lahan xalli oo heblayt ama heblo laguma caajiso mugtahay waa qof iska faraxsan waa qof maxalligii kale faraxsan waa qof maxalli markii loo tago oon lagu caajisaynin mafahante marka videoga idinka idinku talagalay asxaabteeda kalena sii gaarsiiya fadlan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maalintana ha idiin wanaagsanaato meelba ii joogtaan ama habeen haday tahayba kuna soo dhawaada Multiqaali channel meel